warbixin lagu daabacay wargeyska Long War Journal ayaa lagu sheegay inay kor u kaceen weerarada dagaalyahanada kooxda la magacbaxday dowladda Islaamiga ay ka fulisay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Warka lagu baahiyay wargeyska ayaa lagu sheegay in faraca Daacish ee Soomaaliya ay sare u qaadeen weerarada ay ka geysato magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxayna afar ka mid ah shan weerar bishii Abriil ka geysatay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyay 15-kii Abriil. Warbaahinta guud ee ururka Daacish ee Acmaaq ayaa sheegtay 15-kii Abriil xoogag ka tirsan ururka la magacbaxay dowladda Islaamiga ee degmada Afgooye ku dileen sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Toddobaad kadib waxa ay baahisay dilka sarkaal kale oo ka tirsanaa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu dilay magaalada Xamar. Maalmo kadib haddana waxa ay baahisay dilka sarkaal kale oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya. Isbuucii tagay waxa ay sheegtay in sarkaal booliisa ay ku dishay magaalada Muqdisho, maalmo kadibna waxa ay wakaaladda Acmaaq baahisay in Muqdisho lagu dilay mar kale sarkaal kale oo ka tirsanaa sirdoonka dowladda Soomaaliya. Warka lagu daabacay wargeyska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sanadkan 2018 ururka Daacish uu 13 weerar ka geystay gudaha Soomaaliya. Weeraradaas ayaa waxa ay u badan yihiin kuwa ay fuliyeen 2016-kii iyo 2017-kii sida ay baahisay xogta kaydka wakaaladda wararka Acmaaq ee hoos tagta ururka la magacbaxay khilaafada Islaamka ee loo yaqaan Daacish, kiisaskaas ayna ka fulisay gudaha Soomaaliya. Wakaaladda rasmiga ee Daacish ayaa waxa ay inta badan marka ay soo bandhigto magacyada iyo weerarada Daacish ay ka fuliyaan wadamada askartooda ay ka dagaalamaan, waxay intaasi raaciyaan mararka qaar sawiro iyo muuqaallo dadkii weerarkaasi fuliyey iyo sidoo kale kuwii lagu fuliyey intaba. Wargeyska ayaa sheegay in weerarada inta badan Daacish ay soo bandhigtay ay ku beegsadeen saraakiil kala duwan oo ka tirsanaa sirdoonka militariga iyo booliska dowladda Soomaaliya amaba sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Weerarada ayaa waxa ay qaar ka mid ah ka dhaceen deegaanka Xaawa Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka Juruur oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Warbaahinta ama wakaaladda wararka ee ururka Daacish ee loo yaqaan Acmaaq ayaa baahisay 15 weerar oo ay ka geysatay gudaha Soomaaliya. 14 ka mid ah waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, 12 ka midana waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan degmada Afgooye iyo agagaarkeeda, halka kuwa kalena ay ka dhaceen magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanka Qandala. Kuwa kalena waxa ay sheegtay inay ka fulisay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Kaliya 4 weerar ayay la beegsadeen ciidamada AMISOM, waxayna inta badan ay Daacish la beegsataa saraakiisha iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda Soomaaliya. 1 weerar oo isqarxina ayay sheegtay Daacish oo bishii May ee sanadkii hore ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hogaamiyaha kooxda Daacish ee Cabdiqaadir Muumin ayaa waxa uu Al-Shabaab ka goostay October 2015, waxa uuna ku biiray ururka kooxda la magacbaxday dowladda Islaamiga ee caalamka looga yaqaan Daacish, wixii xilliga ka dambeeyay urur weynaha Al-Qaacida qaybtiisa ka dagaalanta Soomaaliya ay bilaabeen weeraro ay la beegsanayaan ururka Daacish dagaalyahanada kaga sugan Soomaaliya. Tirada ururka Daacish ee Soomaaliya ayaa warbixinta ay ku sheegtay inay u dhexeeyaan 200 ilaa 300 qof, kuwaas oo inta badan ka howlgala gobollada Puntland. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in Daacish hal xarun oo tababar ay ku leedahay buuraleyda Golis ee Puntland. Ururka Daacish ama dowladda Islaamiga ayaa ah kuwa ka dagaalama wadamada caalamka sida dalalka Siriya, Ciraaq, Afghanistan iyo sidoo kale Yemen iyo wadamo kale, balse kooxda ayaa waxa uu dagaal kale kala dhexeeya urur weynaha Al-Qaacida ee caalamka sida xoogaga taabacsan Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ay xakameen culus ama weeraro kala kulmaan urur weynaha Al-Qaacida qaybtiisa ka dagaalanta Soomaaliya, maadaama inta badan ay isbargaranayaan Al-Shabaabna aysan ogoleen in dhaqdhaqaaq buuxa ay Daacish ku yeelato gudaha Soomaaliya, maadaama fikir ahaan Daacish iyo urur weynaha Al-Qaacida ay kala duwan yihiin.